Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Garoowe ayaa shaaciyay inay xukuumadda ku taageersan yihiin go'aan kasta oo lagu difaacayo xuduudaha dowladda Puntland sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye. Kulankan ay yeeshaan mudanayaasha Baarlamaanka Puntland ayaa diirada lagu saaray sugidda amniga iyo difaaca xuduudaha Puntland loogana jawaabayay weerarada gardarrada ah ee maamulka lamaga baxay Soomaaliland ku soo qaaday deegaano ka mid ah gobolka Sool ee Puntland. Gudoomiyaha Baarlamaanka Axmed Cali Xaasho oo wariyeyaasha la hadlay dhammaadka shirka ayaa sheegay in difaaca xuduudaha iyo amniga Puntland uu yahay waajib dastuuri ah oo saaran qof kasta, isla markaana ay ka doonayaan xukuumadda inay qaado tallaabo looga jawaabayo daandaansiga maamulka Soomaaliland. Dood iyo falanqeyn dheer ka bacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran: kow, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7 ee dastuurka Puntland; in baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka waxaana loo magacaabay guddi gaar ah; saddex, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah, sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. Gudoomiyuhu waxa uu caddeeyey in baarlamaanka Puntland uu ku taageersan yahay xukuumadda talabadii kasta ee looga jawaabayo weeraradan, waxayna magacaabeen guddoonka guddi gaar ah oo la soconaya arrimahan. Arrintaas waxa weeye waxaan maanta u bandhigaynaa saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oo ay marar badan Soomaaliland soo qaaday, muddada badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay, in badan oo loo dulqaadanayay dulqaadkii wuxuu maraya in ay yiraahdaan meelna celifaa ma jirto, Puntland meeshaan duunaan tagi kareena. Waxaan markaa dowladda, xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waxaan leenahay muslimo maqla, ilaahu waad aragtaa wixii halkaa ka yimaada inay mas-uuliyadeeda leeyihiin maamulka Soomaaliland oo ku mashquulay duulaanka iyo dhibaateynta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Arrinkaasi waxa weeye wixii naga waajiba waa ka qaadanaynaa, baarlamaankuna sidaas uu ku taageeraya aan la soconaynaa. Danayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa baarlamaanku u sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin weerarada gardarrada ah ee uu soo qaaday maamulka la magac baxay Soomaaliland, ayna mas-uuliyadda wixii ka dhasha dusha u ridan doonaan maamulkaasi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, meesha caalamka, iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo daris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida geeska Afrika. Hase yeeshee, ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dowliga ay qabaan. Sidaa darteed, wixii dhibaato iyo cawaaqibmo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Soomaaliland. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garoowe.